وما ستاي بيستا امركا او رئيس مبدئيا ولدى فضل الكا مدحوينة حسن الشيخ اساقب مانتا ونوغي هاي هقان كيدي ساري شير وحصوصار كا بيراها لوغا هدلا يسيدي لو هرمارين لها بيراها لبدراد لي وزارة دي بيراها يوهي هذه كالي لمد كاها إن مد لوغا حد لأي أما سيدي وحلوغا قول لها الإسلام ميل ديغي لوغونا تلقالي رنتي دقالي ومد آدي آدي رنتي سودوين مدن دكا صوماليا سوغا يمارتا إن دلك أوكبهو دروفا أدك دينعا وحصول صارك حقيسة وحام فيليا إن أي تهي عدو جهاد ونكسن لورا رو أو أي مرعي مدي مد بميل بدي مضيهين وحصول صارك بيراها سيدي لوغو تلقلي ماليه كوها بورا وحصول صارك إيو الددكي وحصول صارك إهل كأوها ليس وافجيو لغاقا بيحي كارو أيان ليا هاي عمبها لغا سيود بوفينا يتبدا يعني يدا بصشا كاروتكا موبوسكا يوحيا أخرى بانو أمد الصوماليا دي ديخسيج في دلقا يتبدا إن أي مركلة كفا إلي صندوران أيان عارين تحسيني أي نقول لها يتبان قبا واقرتي وايهاي محا اغو عم بادس لدى مركا دادكي مدنا شركة اني سان كسو موقان مادام قبلادا سي بيراها كوعان كاه دادكو اي سان كريا اهان كوو ميغا جوغا بلسا اي جران داد هيب تودا اه او اقوان او له اريمها ماديغا اي اريمها بيروه با كي بيضا با اتفتاحو مركزا ديكتد دولديه حقيقة ودن كصوما ملاي أيامه ودن بيي وحيامه آد ربي دوت كصوماليا أي آد معرته هو يعني هري ما دين عماي دليل سنايين أيام وحصوصان كمان خلوه بحو وحي أهيد أيضو مروا ريبا الدون كأيو دلالك عن انت فربضن عن كلك عشان نو marka ayama ururada caalamiga ah sida mesela FAO oo kale marka la yiraado waxa dhici jirtay kaalmooyin inta loo fidiyo dawladda oo mesela abaagafiyo ama waxa la halmaala ee maartay irrigationka ama waraabka matoorada biyaha maartay wabiga sida soo kale looga faa'iideysto waraabka beeraha waxa laala wixii ama marka ay abuurka ayaga ay dawladda ay u hesho caawino ama horumarin lagu sameeyo ama bangi markaas ha loo furo la yiraado horumarinta maartay bangiga wax soo saarka beeraha ay intaas oo hadara ay dhici jirtay in dadka ehelka uu ah wax soo saarka dhabta ah oo sida maartay dhabta ah ee runtii loo arkayay inay yihiin kuwa mudan in xataa haddii ay yihiin warshadaha maartay xataa waddanka laga hirgelinayay ee wax soo saarka la xiriira inay dhacaysay meel aanan mudnayn inay ku baxayeen oo la siinayay masalan dad aanan beero shaqo kulahayn oo aad arkaysay cagafyo ayaga la siinayo ama matooradii water pump-ka ama ku irrigation-ka ee lagu talagalay waraabka inay ayaga gacanta loo gelinayay sidaas oo kale xataa ayaa sido iyo si lamid a ka sukowta ayaa waxaad arkaysay warshadii oo dhagaxa oo lagu dhisayo masalan afgooye oo la geynayo midii galeydan maaragtay gobolada kale maaragtay sida galkacay oo kale amaba ay dhacaysay xataa tii ugu dambeysay aan aragnay in maaragtay xaruuntii ayaxa lagula dagaalamayay in la geeyey gobolada maaragtay aanan beereedka lahayn oo Soomaaliya iyadoo la ogyahayna markaasi gobladii maanta koonfureed wax soo saarka ku howlanaa
ايغانا لالا دينا عمري مركا سياسات جهيتا وحسو ساركا وحي قباعانتا يغرتكو وحكا بدل فربضن بدل كالي وحا وزارة بيراها اللغة قباهاي هاي دادكا حرفضاها ايغا اسكالي اما ديتا وحسو ساركا بيراها اما كلونكا اما حولها اني تحقريان oo ay iska shaqeeyeen oo ayaga u madax bannaan waxa ay qaranka Soomaaliyeed loogu talagalayne inay noqdaan kuwa wadanka sidii looga faa'iideyn lahaa iyaga gacantooda maartay ayaga la galiyo ee dad iyaga ama iska ah ganacsato ama dad iyaga ee daara iskaga dhisanayo wixii umadaasi loogu talagalay sidii hore ugu dhacday arimahaas oo ku saabsan ay ka noqonayaan in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay ayeeray hadii la yiraahdo beeriya loogu talagalay oo ninkii beeraleyda ahana ee isaga aanan waxba loo ogolayn oo wixii beeradeyda loogu talagalay ee xoolo dhaqatada la siiyo wixii xoolo dhaqatada ee loogu talagalayna kalluumaysatada la siiyo haddee waxaan filayaa taasi inay tahay wax isdaafsan oo aan waxba usoo kordhinaynin mar walibana uu noqonayo wax soo saarkii jirjir meeshaada joog waayahay sida la ogyahay waxaa jirta in gobolada qaar sida shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose ay xilligan ka jiraan xaalado fatahaada ah wax soo saarkiina ay ama dalagii dadka u beerneen daadadku qaadeen sida muuqatayna shirki maanta laguma soo hadal qaadin xitaa wasiiradii ka socday koonfur galbeed iyo hir shabeelle ma aysan xusin dhibaatadaas maxay kula muuqataa iska indhatirida xaqiiqooyinka dhabta ee dalka ka jira waa mid iyada lafteedkeeda tusaale u noqon karto waayo xanuun qofkii ahaayo ayaa ka hadli kara xanuunka iyo jirada hayso mar haddii aanan fatahaada maanta buux dhaafisay ama saameynta xun ku yeelatay wax soo saarkii dalagii beeraha iyo barakacii ee ka dhashay har iyo habeen weliba ay maanta meelaha qaarkood oo ay noo muuqdeen in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaga ay ka qaybgalayeen sidii fatahaadaasi webiga loo xeri lahaa oo looga badbaadin lahaa iskaba daaye ee dalagii beeraha uu qaaday tuulooyinkii deganaayeen iyo guryihii ayaga ee maanta ayaga u ahaa maartay hooy kulli dhammaan ayadoo la og yahay haddii maanta aan waxba laga soo qaadin oo aanan gurmad iyo inta hadda aan aragnay wax loo fideeyo la taaban karo oo ayaga ay ka geysteen aanan jirin wallaahi waa arrin nasiib darro ah taasna waxay dheeb ay ka tahay meeshii la yiri awalba mudac iyo midba meel mudan in aanan meeshii loogu talagalay iyo dadkii loogu maartay mudadnaa inay meesha ay joogaan inay ka maqnaayeen baa dhici karta ama aanu arkayaabo waa maxay fariintaada ku aadan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo wax waliba iyadu ay hoostagayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo intaba arrimaha wax soo saarka loo baahan yahay in haddii dalka la rabo in la horumariyo in layska xilsaaro in aanan wixii loogu talagalay wax soo saarka ama haddii ay ahaan lahayd beeraha oo maanta kuwa ugu badan ee dadka Soomaaliyeed noloshooda ay ku tiirsan tahay ay tahay oo haddii aad maanta xoolo dhaqatadii ee ayaga inta fara badan aad moodid inay laftirkooda usoo wareegayaan hadda dhinaca maarata wax soo saarka beeraha oo aadan arkaynin nin beeraley ahaa oo hadda oo ama geel ama xoolo dhaqato oo isaga xaggaasi u janjeersaday balse laakiin kalluumaysigii iyo beerihii dadkii aadka ugu howlanaan jiray oo weliba lagu ceebayn jiray markii hore tacabka iyo beeraha iyo maartay runtii kalluumaysiga badda ayaa hadda maanta aad moodaa inayan waxba faraha ugu jirin oo inta fara badan dadka maalqaya la siinayo ama ha noqoto mid local ah ama ha noqoto maartay ka yimaada oo gargaar ku yimaada inay u teen badan beerihii shaqo ku lahayn oo cagafyadii iyo matooradii iyo cilal xataa looga qodayo beeraha iyaga ay joogaan ama iyaga ay u bateen inay hadda ay gacanta ay ku hayaan sidaasi darteed kanaaladii oo biyaha waraabka ah ee la rabay si fiican loogu dayactiro mashaariicda dadkii ehelka u ahaa
ama iskaashatooyinkii ayaga jiri jiray dadkii weligooda aqoonta durugsan u lahaa kulli inay banaanka ay ka taagan yihiin. Sidaa darteeda dowladda federaalka ah dadaalka iyada ay wado, waxaan dhihi lahaa yuusan noqonin mid halbacad lagu lisay. Waa in qola weliba waxa ay dalka ee shalay ee wixii ayada ee ragaadka ee maartay ku fogeeyey ay ahayd cadaalad darro oo dhinac weliba oo saameyn ku yeelatay aysan ahayn mid maamul iyo siyaasad keliya ee balse wax soo saarka laftirkiisa inuu u baahan yahay in la turxaanbixiyo lana ogaado dadka mudan in wax loogu qabto marka wax soo saar la yiraahdo ama beeraha noqoto ama kalluunaad noqoto ama xoolaha noqoto balse aysan noqonin iyadoo tii saanaha ku haystay bankruuser gado soo barigelay. Brofeser Maxamed Cumar Dalax, aad aad mahadsantahay xildhibaan hore. Aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.